waxaan horta halkan aan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, khaasatan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre. Horta mudane ra-iisul wasaare waxaa taa qof aad u wanaagsan, qof waxaa taa qalbi fiican, qof runtii waxaa taa wallaahi aan ku dhaartay qof aad qalbi u fiican leh, jecel in wax walba qabto. Laakiin runtii ra-iisul wasaare wax waaye, waxaa ku jirto, waxaa la marayaa xaalad adag. Runtii ra-iisul wasaare wax ku leeyahay in Ilaahay wax kula garab galo, Ilaahay ku fuuday. Waxaan kaa codsanayaa aniga oo ah Faiisa Cabdishiid Cabdi Cusmaan, hawshaad ii qabatay qeyr allahdkaasi halaha dhiman, waxaan kaa rajaynayaa mudane ra-iisul wasaare inaa ii soo dhammaystirto. Waxaan saas u leeyahay, wax kale tama ahan. Mudane ra-iisul wasaare, xaaladeeda aad ay xun tahay, maadaama la yidhaha 200 maalintii ugu horreysay aan is aragnay. Waa garan kartaa hadalkii aan ku dhahay, waa dareemi kartaa hadalkii aan ku dhahay adiga iyo weliba madaxweynaha. Runtii meeshii aan shalay idiin sheegayana taaganahay, xaaladeeda maadaama dhaha 200 ay tahay, mudane ra-iisul wasaare in arrinteeda lasoo dadajiyo haddaysan dhib ahayn. Anigana xumaan igama ahan, waxaan raadinayaa waa caafimaad, waxaan intaas ordaya waa caafimaad, waxaan jecelaha waa caafimaad. Runtii mudane ra-iisul wasaare, shalay adigaa shafka ii tumatay, adigaa ii istaagay, adigaa yacnii ii muujiyey in aan ka dhashay dad, adigaa ii muujiyey inaan dad leeyahay oon maanta dowlad saxa aan leeyahay. Waxaan kaa codsanayaa insha allahu tacaala halaha dhiman inaa ii dhammaystirtid, baaqaygana waan kusoo gaari doonaa daalleefii daawanayso, iyo hadduu kusoo gaari doono marxaladeyna way sii socotaa 120. Haddii oo maaragtay xiliyo kale tii oo bilo kale ku darsadani, dabcan 100 eberaa imaan doonaa. Laakiin inta hadda aan qabashada leeyahay, ayaan rajaynayaa in maaragtay aan wax ka qaban doonto. Aad baan kaaga mahadcelinayaa Faa-iisa, waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan aad runtii barnaamijka noogala qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa runtii in caafimaad taamaha uu ku siiyo, rajadaada caafimaadna Ilaahay uu dib u soo celiyo, dowladda iyo ra-iisul wasaaraha sidaad sheegtay runtii caafimaadkaaga ku howlana hawsha iyo dadaalka ay wadaan iyagana inuu Ilaahay la garab galo. Aanan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga. Gudaha intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saalax Xuseena ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka caawa marti ugu ahayd Faiisa Cabdirashiid Cabdi, oo markaasi lagu magacaabo Faiisa Wadani. Waxay ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa shil gaari markaasi ay gashay 2016 bishii 9aad 26-keeda, halkaasoo ay markaasi ku sugnayd gobolka Shabeellaha Hoose.